madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu kulan kula yeeshay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay ee soomaaliya marwo aniti kiki gobeho iyo wafdi ay hogaaminaysay oo maanta gaaray magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedkaasi galmudug kulankan ay wada qaateen labadan xubnood ayaa waxaa qayb ka ahaa golaha wasiirada waxaana looga hadlayay guud ahaanba xaaladda galmudug arrimaha doorashooyinka sidii loo dardargelin lahaa amniga doorashooyinka iyo arrimaha horumarinta dowlad goboleedkaasi kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib warbaahinta ayay si wada jir ah ula hadleen labadooda madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa sheegay in waxyaabihii diiradda lagu saaray kulanka ay qayb ka ahaayeen xaaladaha bani aadamnimo ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedkaasi galmudug iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee dhowaan la filayo inay ka bilowdaan deegaanada dowlad goboleedkaasi gaar ahaana magaalooyinka gaalkacyo iyo dhuusamareeb maantay booqasho ku yimid galmudug wafdi ay hogaaminayso miss anita oo ah qofka labaad ugu sarreeya xafiiska UN-ka iyo wafdi ay hogaaminayso aada iyo aad soo dhaweynaynaa una mahadcelinaynaa booqashada muhiimka ah ahmiyadda leh ku soo gaareen ama ku yimaadeen galmudug mahadcelin kadib waxaan ka wada hadalnay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan galmudug iyo dardargelinteeda sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo guud ahaan arrimihii aan ka wada hadalnay inaan isku afgaranay si wanaagsan habsamiya arrimaha doorashooyinkana dardargelintooda iyo taabagelintooda iyo in hore loo socdo si ay Soomaaliya dowlad loo dhiso doorasho loo galo aada iyo aad aad u mahadsan tahay mar labaad waan soo dhaweynaynaa wafdiga iyo muhiimadda ay noo leedahay kulankaan noo lahaa dhinaca kale ku-xigeenka xogeeyaha guud ee qaramada midoobay ee soomaaliya anita kiki gabeho ayaa dhinaca eeda sheegtay in madaxweyne qoorqoor ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka sidii galmudug ay u noqon lahayd maamulka xiga ee ay ka dhacayso doorashooyinka aqalka sare waxaan ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka sidaan ognahay borosiska doorashada waxa uu ka soconayaa soomaaliya madaxweynaha waxa uu ii caddeeyey inuu qorsheynayo in galmudug doorashada ay ka dhacayso waxaa kale oo aan ka wada hadalnay muhiimadda ay leedahay doorasho xor ah daah furan loo dhan yahay laguna ammaano waxaan fursad u helay in aan ka wada hadalno qoontada 30% ee haweenka ku leeyihiin cumar guux warbaahinta city